wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta waxay ka hadashay xaaladda webiga Shabeelle oo iminka walaac laga muujinayo in webigaasi fatahaad uu sameeyo. Wariyahayga Maxamed Cabdi Baadil ayaa ka soo warramay magaalada Beledweyne. In aysan jirin biyo sumaysan oo noogu yimid dalka Itoobiya. Iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cawil Maxamed Jibriil oo kulan la qaatay midowga celasha biyaha ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay in webiga Shabeelle uu wado biyo sumaysan, waxayna xiriir kala duwan ay la sameeyeen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo bulshada, islamarkaana ay u caddeeyeen in webiga Shabeelle uu wadin biyo sumaysan, waxayna sheegeen in ay isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle. Iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan Cawil Maxamed Jibriil ayaa madaxda iska leh ceelasha wax ugu baaqay in ay si degdeg ah ay u sii dayaan biyaha. Magacaygu waa Cawil Maxamed Jibriil, waxaan ahay iskuduwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta gobolka Hiiraan. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 7-2022, waxaan maanta shir jiraada ka qabanayaa 24 saacadood ee lasoo dhaafay walaaca bulshada Beledweyne ay ka qabeen cabista webiga Shabeelle. Maamulka degmada Beledweyne oo qaybo ka mid ah Shale ay shaaciyeen in ay biyo sumaysan oo dhanka Itoobiya ka yimid ee webiga Beledweyne ay soo gaareen. Walaalaheena degmada waa ay dadaaleen, laakiinse ma aysan keenin xogtii iyo macnaha baaritaankii ay ku aamin lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa maanta shir aan wada yeelanay midowga ceelasha degmada Beledweyne ee 4 xaafadood iyo xafiiska fayadhowrka dowladda hoose. Kadib anigoo shirkii ku gudub jirnay ayaa waxaan xiriir la sameynay dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee khaasatan ee Goday ilaa iyo Mashuubo ilaa iyo Mastaxiil. Sidaas daraaddeed waxay inoo sheegeen in aysan jirin biyo sumaysan oo noogu yimid dalka Itoobiya oo webiga biyihiisa u yihiin biyo macnaha calu u yihiin oo macnaha ay soo mareen dhulul macnaha oo dhoobo ah. Waxaan noo sheegay in biyo cabayaan, in macnaha beeri ay ku rabsanayaan. Sidaas daraaddeed waxaan halkan amar u dirayaa dhammaan midowga ceelasha degmada Beledweyne in ay siiyaan dadkii biyaha, maadaama ay xal ilaa maanta dadkii biyaha ay kugu yihiin. Waxay ku weysaystaan inay haysin, waxayna macnaha musqulo ku walaan inay haysin, waayo anaga waxaan cabnaa webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle haddii aan wayno dhammaan deegaanka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, waxaa wax ceel u riig oo dowladdii Maxamed Seed Bare ilaa abtina way u tagtay malahan. Anaga webigaas ayaa filtreysanaa, webigaas ayaan ku noolnahay. Sidaas daraaddeed waxaan halka marka baaq u diraa dhammaan milkiilayaasha ceelasha degmada Beledweyne in saacadaha soo socda ay biyihii u sii deeyaan bulshada. Bulshadana waxaan kula dadaarmayaa in ay biyihii ka fujinaadaan, ay iska karkariyaan, ay kuluuri isku diraan. Ceelashana waa in ay kuftigooda kuluuriga ku diraan, laakiin wax sumaysan oo webiga oo xaggiisa ka jira ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha midowga ceelasha biyaha ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Kumitira ayaa sheegay in ay qaateen amarku. Aniga oo magacaygu yahay Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Kumbiyuutar, madaxna ka ah midowga ceelasha biyogelinta gobolka Hiiraan, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka hor caddeeyo idaacadaha hortooda aan ka caddeeyo waxyaalihii noo qabsoomay shalay ilaa xalay kadib markii bulshada walaac badan uu ka galay biyaha webiga. 12-kii bisha hadda aan ku jirno ayaan waxaan la xiriirnay dowlad deegaanka Soomaalida annagoo helnay fariinta biyaha. Waxaa noo caddaaday oo aan helnay oo aan la xiriirnay magaalada Goday, ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Mastaxiil, ilaa inta u dhexeysa ayaan la xiriirnay. Waxaana ogaanay in biyaha aysan ahayn biyo sumaysan. Sababta taas caddaynaysana maamulka maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya way isticmaalayaan biyaha. Waxaa kaloo caddaynaya noolaha ku jira webiga hal nool ay wax gaareen ma jiraan. Sidaas darteed shalay waxaan maqalnay oon aragnay ayadoo dadaal ay ka ahayd aysan ka ahayn xumaan aysan ka ahayn mas-uuliyiinta qayb ka mid ah oo maamulka degmada in ay biyaha dadka wacyigeliyaan xaqay u leeyihiin way ka wacyigeli karaan. Maxamed Cabdi Baadir, Soomaali Kibir TV, Beledweyne.